بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تن هدي رن قطو وحيالها عن قلبك كوهيني أما أن توفيني وحبدنا رن كان نقنايا أن ور الصوت راي أو بقول كي بقول ولي أنا حقيقي لكن نجيه كوسو دعي أو رك بدن أو سياسيين أنا أفكو عن كفري رك بدن أو وحقنا أي إسو قد بيين ما سيشت ربنا اللي يوصو دري oo aan weli ku daba jiro aan jeclaystay inaan soo gudbiyo nimayo warkaas anuu boqolkiiba boqol hel guntada xaqiijiye ku dhihi maayo laakiin caqli ahaan iyo logic ahaan aan u qaata ilmaad erriyaal xogta bali la gudbiye hadday run noqotana ninkii koowaad oo ka soo hadlaa noqonaya hadday run noqon weydana nimankii ii soo gudbiyey oo arrintan ii soo gudbiyo siyaasiyiinta ah ayaa laga rabaa meeshay ka keeneen waxaa la ileeyaa dowladdii qatar ayaa xasan sheekh maxamed la soo hadashay waxay leedahay xasan sheekh maxamuudow waxaan kaa qaadaynaa khawaarijtii waaweynaa sida cali dheer oo kale mahad karataay oo kale axmed diiriy oo kale ninkaan la yidhaa kaba ku tukad oo kale iyo konton kaleoo kasii hooseysa iyo toddobaatameeye kasii hooseyso amiirro kala aan wadan kaaga qaadayna kuwa kalena isku kaasoo dhiibayaan naga yeel war bal sheergareey arrintan naga yeel xasan sheekho xasan sheekh intuu ku jawaabay intaa arrinta jawaabtiisa aanu kuu gelin aan waxaan rabaa waxyaalo badan oo aan ka soo hadli jirnay inaan aan xoogaa taabto horta dowladda qatar yaa noo keenay fahad yaasiin aan noo keenay farmaajo xataa ma ahayn farmaajo xataa waa lagu qasba halkaas inuu aado dowladda qatar fahd yaasiin oo noo keenay dowladda qatar ma khawaarijta nagu dhexaysa marka haddayba taasu dhacday ay run tahay khawaarij bay nagu dhexaysa maayadaa nagu biili jirtay ma waxaasoo dhibaatahanu aan nagu dhex socotay waxaan ogsoonaa mid hal midaan ogaa aniga nimanka reer galbeed kaliya maraykanku utunka weyn yahay wuxuu yidhi albaabka aan naga xirmin oo meeshaan rabna aan u furi karna jaha walba qatar waayuu yidhi markaan rabno carab inaan aadno ardul islaam inaan aadno iyo afrikaba inaan aadno markaan rabno wad albaabka aan naga xirmin oo jahadaan rabno aan u ballaqi karno waa qatar uu yidhi kuwa kale waa naga xirmaan way samtayn albaabka labaad oo boqolkiiba sagaashan iyo sideed aan isku hadlayn karnana waa imaaraad uu yidhi albaabka saddexaad oo boqolkiiba sideetan iyo shan aan isku hadlayn karnana waa sacuudi carabiya uu yidhi albaabka afaraad oo aan isku hadlayn karno boqolkiiba toddobaatan awooddiisuna ay yartaa waa kuweyt uu yidhi kuweyt afarta waddan oo caalama islaam ay u isticmaalaan reer galbeedku oo la burburiyo oo wax burburiya oo wax walbaba burburiya oo ciraaq burburiyey oo yaban burburiyey oo maaragtay burburiyey inta burbursan oo carab oo dhan oo ooyeysa waa iyaga horta taas waxaan ogahay albaabka boqolkiiba boqol ay ku xisaabtamaan reer galbeed oo noocu walba ay ugu shaqeeyaan inuu qadar yahay hadday maanta ay qaadaan marka khawaarijti oo ay maaragta uba xasan sheekh ka yeeli maayo wuxuu yidhi aan soo wadaa cid dhahaysa argagixisa soo qaadeen iyo argagixisa gurigiina keenteen dhahaysa ma jirto oo iyakaaba shaqada loo diro markii hore halkaas bal middaas iga dhig xasan sheekh warkuu yidhi yaa nimankaan siyaasiyiinta waxay leeyihiin nimankaan intay warka ka keenan xasan sheekh taleefkiisa dhegaysanayeen kaar allen kurid xilguntado warkan waa boqolkiiba boqol ay kuleeyihiin waa biyo kaba dhibcaankaagay kuleeyihiin waxay kuleeyihiin arrinta sirdoonka soomaaliya aa ku haya gacanta amiiraana soo duulaya oo qadra xamaruna imaanaya xasan sheekhna arrintaasuu rabaa inuu gogol ahaan uu la fariisto oo kala hadlo xasan sheekhna markuu aadan yabaal tago inuu kasoo tago xamar yimaadaa dhici karta ooba arrintan u yimaado waa arrinta saaka la iisoo gudbiyey aniga marka aqli ahaan logic ahaan waxaan ugu qaata waxaan oga qadar micnahay nagu dhexayso faadow gurigaaga allabi faadow hadday taasu jirta gurigaaga allabi waxaan arkay ciidamadii soomaaliya u fiirsada waxaan arkay ciidamadii wax laga dhex siibaya ilaa haddo laga daldalayaa u fiirsada waxaan arkay waxay nafashilka nagu socdaan u fiirsada ciidamada aafta kasoo baxayaan la yaaba iyadoo khawaarijtii laga badiyey oo laga adkaaday oo saddex boqol oo nin oo dhaawacay ay u taalla duurka
oo ay wixii ku daaweysay la adahay 400 kayr kay ka badan ay dhaawacyi dhimasho intaas ugu jirta caws weyn oo hoogeen oo BN oo qoriga turkiga laga keenay gorgor wadato oo qofku ku dhaco lugta uga dhacana lugta goynta qofku intaas caloosha ka gaaray qaar korona dhimasho u yahay ay ku wada leedan horta maana dhawayd qoriga turkiga war qorigaas la isoo badshay ciidanka la igu soo badshay dawladdii awd dawladda Soomaaliya qawaarishti waxa laga dhax sheegay oo laga soo sheegay qoriga waxay nagu rideen oo noo isticmaaleen qofka duu ku dhaco gacan uga dhaca gacanta waa goyn haduu lagu uga dhacana lugta waa goyn haduu intaas qaar korona ka gaarna waa dhimasho qorigaas la igu soo badiyay qawaarishti haddaan tolka dhasho gorgor aan wadatay dheen waana sababtay gorgor ugu geli waayeen maana dhawayd ha waa sababtay gorgor ugu geli waayeen waa Khalid bin Walid kaliya nimankan waxay maaragtay ay xoogaa ay fursad yar oo chance keenan ciyaal yar yar oo weeradii ciyaal weeradii la aruurshay waxa badda markii ay maaragtay in qarxi koobaad dhacay u maleeyay in aqyaamihii u dhacay oo la kala cilinay shaamac oo meeshu ku go'ay Allahu naxariist cilintooda ku go'ay cilintooda war jooga war dagaalama war jooga soo laha Ilaahay uu naxariist aan nimankaas qorigaas asaga oo ay wataan nimankaale turkiga ee nimankaale yiraahdo isha turkiga keenay oo ay wataan gorgor hal labadsho qoriga labaad oo baabuurka qawaarishta markuu banaankaas kore looga rido daloolisada turkiga asagoo hayo oo markuu ku dhaca kala goynaya baabuurka hadduu xataa bullet proof yahay qorigaasna la soo badsho xasan sheekh maxamuud farintan ii gaarsiiyey maanta xasan aan ku wadaa xasan wuxuu yiri nimanka qawaarishta ah oo waddanka naga jooga qadar ay ku wareejin maayo adinku yaa tihiin dowladdee tihiin maadinkaa nagu dhaxayay maadinkii baashu idiin tabcaneed iscadeeya waxaa tihiin sheega ma niman nimanku u dhisnaayo hay-ad adinka aad lahaydeen oo in ka dumiya miya war cadaan kaga fadhiya nimankan ummaddii soomaaliyeed dhiiggoodii shacabkii soomaaliyeed dhiiggoodii barmageydada soomaaliyeed dhiiggoodii dalkii soomaaliya boqolkiiba kontare baabacsadeen inay naga adkaadaan yena ka adkaano wax ka dhexeeya mar xasan sheekh saaki yiriyaliye nimanka siyaasiyiinta warkan ii soo dhiibay oo warkan ka hor dhacay adeero macaanu mafaahid yaasiin ay ugu diraysiin oo aad ninkaas siyaasadda mar hore ka baxay miyaa xoogaa soo kululeynaysiin mase warkiinnu waa run ilaahay aan kula xisaabtamo haa waa soo baaray warkan waa soo baaray nabad sugidda ka warqabtaa la yiri waxaa ka warqabay madaxweynaha lagula soo hadlaa la yiri warka laakiin madaxweynaha qaaska oo telefoonadiisa saas oo kale ah oo qadar kala hadashay waxaa isweydiiyeyda ruuxeeda meesha laga helay hadiiba warka waa cusub yahay leeyihiin hadday taas run noqoto waxaana xaqiiqsada dowladda qadar sababtina lagu keenay sharci inay gacanta ina noo gelisa rabta qawaarij aana xaqiiqsada hadday taa run noqoto ilaahu nabadbaadi rabbiyo ina lagu dagaalamayo oo beesha caalamka lagu dagaalamayso oo qulyooyin badan lagu dagaalamayaan oo boqolaal gacmood naloo adeegsanayo anigu waa ogaa qolada rabtaa noqoto oo soomaali lacagta lasoo siinayo weliba waan ogsoonahay anig waxaan ogahay in rag ay la fashirtagayaan xasan sheekh wuu fashilmay ciidamadii wuu ku fashilmay qawaarijtii u taataabtay qawaarijtii iskama dhicin karo shir walba inay naman la fadhiyaan ogah oo reer galbeed ka dhaadhicinayaan beel heblo dagaalkii ka maqan ha lagu soo daro beeshaasaa maqan ha beel heblo xasan sheekh ka tegay rag waaweyn oo siyaasiyiin oo la tegaya shirarka caalamiga ahaan ogah ha dhaqaalaha laga joojiyo ninkan wuxuu wado waddankii burburinaya dhaqaalaha dibadda laga xiro waraaqaa la dirayo emailo emailkaaga emailka xog badanan haysanaa ilaahay subxaana wa tacaala emailkiisaan haysanaa waana iska kaa dhicinaynaa tug tug dhalo qawaarishta la shaqeeya oo hitmana oto gadaal laga soo baabacsanaya haddii arrintaanu ay run noqoto oo qadar ay baashaan ay wado gacanaan ku jirnaa ma noolin ma noolin bismi illaahi raxmaan raxiim cali dheeray mahad karataay iyo axmed diiriye iyo waxaan kaa qaadayaa raggii waaweynaa amiirada yaryaraa ku hooseeyey kuwa kalena isku kaa soo dhiibayaan xasan sheekhu soo wareejiya halkey iga timid aniga hal iska cadaysadii anaka haysana nimanka la yiraa hay-ad noo dhisneed oo soomaali ka dhisneed aad naga burburisa xasan sheekhu maadaama hay-addii burburaysa raggii waaweynaan kaa qaadanaynaa caadi usoo cadaysta usoo dhigta mar soo dhex dhigta saa soo dhaha bismi illaahi raxmaan raxiim fajacay oo yaabay saakay anigu yaabaya kaalay la yaaba maanta wixii noogiiyo qadar aa laga rabaa dhibaatadan iyo arrintaa indhex geliyeen oo badda ah.